guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ka hadlay dib u dhac maanta ku yimid doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya isla markaana maanta lagu madalsanaa inay ka qabsoonto caasimadda Hirshabelle ee Jowhar xogeyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle xilliban Cali Ismaan Ibrahim Cali Ciile oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maanta ay u qorsheysteen inay u noqoto maalin nasiina isla markaana saddex isha oo xiriir ay shaqeynayeen sidaas darteed ay garwaaqsadeen in maanta nasiina ay u noqoto doorashadii ka dhacday ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee daahfurneed ee aad ogtihiin oo laga soo dhaweeyay Soomaaliya guud ahaan gaar ahaan reer Hirshabelle ee qanaacada badan lahayd ee madaxweyne Cali Guudlaabe sida markii horeba qof kasta oo daneynayay in uu xilka qabto xaqna u leh in la doorto waxna doorto salty listigu u soo geliyay ee aad ogtihiin murashaxiintii ugu badneed abad ee maamul goboleedyada kale aan la mid ahayn ee gaaraysay 33 musharax in uu salty listigii koowaad ku soo baxaan si la madna guddigii baarlamaanka u saaray doorashada senatarada dowladda federaalka u mateli lahay dowlad goboleedka Hirshabelle oo ayagana aad arkaysaan sida quruxda badan ee hagar la'aanta ah ee ay u daadihinayeen doorashadaas ayaa maanta marka oo qamiis ah maadaama lagu soo jiray saddex maalmood oo shaqo adag ah oo howlahaasu la ammaanay lagu suurogeliyey ee ay ugu horreysay maalintii qodbi jeedinta iyo labadii maalmood ee kale ee maalintii ugu horreysayba aan u soo saarnay ee saddexdii kursi ugu horreysay iyo shalay oo aad maaragtay ogtihiin kursigii afraad aanu soo saarnay ayaa maanta marka guddiga waxa uu gartay in la nasto muxuu ahay haddii Ilaahay idmo maadaama saddex biri iyo saddex maalmood saddex habeenba si joogta loo shaqaynayay ayaa waxaanu ugu talagalnay marka maanta in la nasto marka bulshada Soomaaliyeed insha Allah waxaanu rajaynaynaa ama aanu ku tala jirnaa afarta kursi oo noo hartay insha Allah inaanu soo gabagabeyno sida kubii horeba loo maamusay si qurux badan si ka qurux badanne insha Allah hadii Ilaahay idmo ay ma aragtay ku soo gali doonaan insha Allah hadii Ilaahay raali ka noqdo wa mahadsantii magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa ka socda qabanqaabada afar kursi oo ka harsan sideed kursi oo la doonayo in dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku matasho dowladda dhexe ee dalka Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Jowhar